soo dhawaada marka walaalayaal qodobaan ka dhawaajinayna kolba dhinac buu sida shimbir malabti nagaga imanaya kolba dhinac ayuu mustafa xayla salaase allah sahle ayuu kolba dhan nagaga imanaya shimbir malaba ma shimbir malaba ma shimbir malaba oo mabuliba awo waa lagu mabuliba awo waa lagu kolba kolba dhinac ayuu kaa soo maantana dhinacii oo waana lafti ayuu naga soo xuluushay dhinacii gobonnimo doonka oo waana laf ayuu doonayaa inuu naga soo galo waan odaynaa laakiin gaal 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 dhalaa kuu naxariista mustafa xayla salaasow mustafa xayla salaasow gaal gaal dhalay ayaa kuu naxariista allah sahle walle iyo bille iyo talle inaanan harku jideen intaanan bilaabin barnaamijkayga waxaan idinka codsanayaa walaalayaal daawadayaasheeda indhaha fiiqfiiqan horta soo waajib iyo muhim ma ahan soo muqadas ma ahan in mustafa cagtar inta life laga soo galo la horgufo oo bulshada lagu kiciyo oo abaabulkeena iyo ummaddeenna agoonta ee baahan aynu kicino oo ummaddu ay aayaheeda soo islama qirsanin intaas haddaba waxaa la idinka codsanayaa taageerayaasheeda indhaha fiiqfiiqanow muuqaalkan goortu idin soo gaadho eed aragtaan inaydan iska daawanin qaybo badan oo idinka idin kamid u iska daawataan anuuma soo galay in la iska daawadoon muuqaalkan waxaan u soo galay in loo geeyo mustafa xayla salaase wuxuu doonayo iyo inay fashilan tahay uunsan ku guulaysanaynin in la ogeysiiyo boyntiga aan ka hadli doono maanta waa usoo dhaadhacaya allah sahle boyntiga aan ka hadlaya maanta boynti xasaasiya wey hunguri baan maqli jiray wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa nin weynna wadkii waa yaqaanaa soomaalidu maahmaayo horta hore u dhammaysay waa shayaadiin caadi soomaalidu allah sahle waxaa kaloo ay tidhaahdaa soomaalidu waayeelkoorkii waa wadahee indho waxaa kaloo ay soomaalidu ku maahmaahdaa allah sahle nin oday oo weyn iyo umuliso allah sahle say wax u og yihiin uma sheegaan xogihii u dambeeyey iyo dhabarjabka uu maagan yahay mustafa xayla salaase ayaan doonayaa halka inaan keeno allaha sahle oon ka dhawaajiyo walaalayaal waxaan la soconnay toddobaadkan aan ku jirno iyo toddobaadkii horeba ee baha sahle in uu isku dayayay in uu caburiyo uu afka cagta ka saaro kacdoonka shacbi weyne ee odayaal dhaqameedka deegaan ay ka bilaabeen magaalo madaxda jigjigeeya carigeenna soomaali galbeed ogaadeeniya allaha sahle dadka xaqooday gartay wiilhoogyada isu kacay kuwa uu istaagay kuwa dhashii garaad wiil waal ah allaha sahle kuwa matala geyiga iyo qadiyadaba kuwa u baahan kol kasta inay u gilgishaan inuu ku istaago wuxuu isku dayay inuu waxyaalo fara badan iyo ereyo fara badan iyo dadaad iyo inuu adeegsado ayuu isku dayay daawadayaal horta soo dhawaada barnaamijka inoo fidiya waa soo badateen barnaamijka sii daaya aabo allah sahle lugaha u fasaxa u fidiya lugaha baalka waynu cibaadaysanayna caawa waxaan arkaynay oon maqlaynay ilaa shalay ilaa daraad jabhada jidwa iyo jabhada jeyna gruubka mulatari baan ku dalbanaya halkan aan ka ridaya qarararac waan maqlaynay waxaa kaloon maqlaynay inuu lahaa tajarada jaadka la yidhaahdo ayaan u qaadayaa odayaasha dhaqanka ee qeylqeylaya kolkan siiyo intay marqaamaan bay iska aamusi doonaan waxaa kaloon maqlaynay walaalayaal allaha sahle hadalku adesu isagu wuxuu yidhi waxna ka dhimimin inagu waxna ku darimayn moogtahay ilaa malaa'igaha garbaheenna saaran waa ina xisaabinayaan waxaa kale uu yidhi jidwaaq absamow
awliyahan baan waxa weeyaan idin ku soo kicinayna waxa weeyaa awliyahan baa diidantiin aan waxa kale uu yiri jid waaq absamow aan waxa dagtaan buu yiri waxa dagtaan Soomaali muuna dhihina jid waaq absamow buu yiri jid waaq absamow waxa dagantihiin 20 kilometer dhulka yar 20 kilometer dhulka yar su'aalo fara badan bay bulshadu ay isla dhex wareegaysaa guux baa baxaya kacdoonka horta sidiisii buu u socdaa aad iyo aad baa loogu diirsaday qeyla dhaantina waxay gaadhay meelo fara badan xataa buuraleydii ay afka furatay oo maanta aad wada daawan haysaan jid waa qabsame haduu kaco uu kacdoon bilaabo buuraleydu ama jid waa ka yiraahdeen ama shamaaqil ha yiraahdeen ama waxay doonaha ku qeyliyeene waa niman dhalada oo Soomaaliya oo weliba curadkii absama qarka qarbe annagoo ah dhaladkii ogaadeen baa garab taagan waanu garab istaageynaa wax kasta oo bedelaya Mustafa Xayla Salaas wax kasta oo cunaha qabanaya buuroleyda iyo xamaarada iyo wiswiska iyo suyaaca ku soo yaacay deegaankeena iyo magaalada xadii jigjiga waa laga hortagaya baaq kasto soo jeediyana annagu hal jiidanu ma hal wadaan la wada mareyna caawa halka kan waxaan baaq u jeedin doonaa insha Allah taala gobolnimo doonka waana lef balse boyntigaygii inaan ka baxdoonay maayo aan soo laabto hore waxaan ogeyn shirweyne ay beelweynta ciise ku dhawaaqday inay ku qabsanayso magaalada dir dhabey carigaasi Soomaalida ogaadeenya Soomaali galbeed shirkaas oo la doonayo in laga arrinsado dadka la baabeenhayo la barakicinayo la leenayo ee maxasta ay u dhashay deegaankooda iyo dalkooda dulman shirka waxaa hor istaagay ninka la yiraahdo Ibraahin iyo ninka la yiraahdo Mustafa Xayla Salaase qarka qarqde waa loogu daruuray waa shirkii mudaharaadka waxa weeyaan kalifeeb u ahaa ee in beesha ciise ay tiraahdo TPLF foon soo dhaweynaynaa buu ahaa cagtii joogsan weyda qolba ceeb la kulanta oo wana lef iyo beelaha ogaadeen oo dhanba waxay ku baaqeen in shirweyne degdeg ah oo u soo bandhig waliba Soomaali weyn sida ciise ugu soo bandhigeen ayuu ogaadeenna wuxuu ugu soo bandhigay Soomaali weyn oo dhan in laga soo qayb galo shirweyne guud oo lagaga tashanayo xaaladda deegaanka kana qabsoomi doonta caasimadda qorraxay ee carigaasi qorraxay ee qabri dahar jana qabri dahar wuxuu adeegsaday Cumar Faaruq iyo ina hore iyo cayayaankii macaan jeceshaa ee u dhashay gobolka qorraxay ee carigaasi ogaadeeni wuxuuna afka kaga wada istaagay dadkii abaabulka wadaya oo wana lefba cagtu ka saaray afka godobtayda ma ilaawayo haddaan ilaawana jaahil baan oo doqon baanahay oo wax ma garata baanahay oo sheegad baanahay oo dalkaanan u dhalan maanta hadda maxaa cusub walaalayaal maanta waxaa cusub oon doonayaa inaan taageerayaashayda dhagaha fiiq fiiqan halkan aan uga dhawaajiyo kadib kacdoonkii gilgishay ee xarkaha goostay kadib odayaasha dhaqanka deegaankeenu boqolkiiba boqol israacitaankii ay israaceen ee dhanka abaabulka iyo isbedeldoonka kadib beelweynta jidwaaq go'doomintii ay go'doomisay magaalada jigjiga ayna ugu baaqday walaalahood absame iyo Soomaali galbeed si ku dhanyeenay soo garibsaagaan gobolna ay u fidin doonaan kadib kolkii la isku fiday kolkii bidaartii geeska xag iyo xagaba laga geliyay kolkay waalatay ashahaadatay ma shahaaday garanaysaa in Xayla Salaase ashahaado ma taqaanay ay waalatay wuxuu yiri Cumar Faaruq waxaad u tagtaa waana lef waxaana aan ka codsanayaa inaad u sheegtid eeg hadda kolba meel buu kaasu galayaa waa anigii idin sheegay oo qormada afeef tii hore ee barnaamijka ku jira Cumar Faaruq u tag adiga Cabdiraxmaan u tag shirweynaha la qabto madaxweynaha deegaanka ha lagu taageero oo waana lef wax alla waxay rabto ayaanu samaynaynaa cagtii joogsan weyda kolba ceeb la kulanta wartaani ilaahayna way taqaanaa xorriyad iyo gobonimona way taqaanaa baaq guud kolka xubnaha waana lef iyo kaadirka gobonimo doonka ee u dhashay dalka
qofku markuu yahay oo waana la fowdan yahay dadka iyo dalka ayo waana la fowu yahay uma ahan shakhsi qofka xubinka ayo waana la fa ee doonaya inuu afkaar fidiyo ha ogaado afkaartani waxay ka turjumaysaa inay tahay rabitaanka shacabka waxaan uga digaynaa waana la oo ah abi halganka geyga inayna kollaba aynan u hoggaansamin awaamirta Mustafa Xayle Salaasi qodob weeyaan hadday u hoggaansanto oo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi maaday uu qaato awaamirta Mustafa Xayle Salaasi wuxuu raacayaa Mustafa Xayle Salaasi waxaanu u sheegaynaa adeerkan Cabdiraxmaan inuu raaci doono Mustafa Xayle Salaasi maadaama goboladii geeyigo dhan ay kacsan yihiin oo gudoonsan yihiin maadaama shacabigu doonayo isbeddel maadaama annagu taageerayaashi xaqlayaasha aanna ha ogaado marka hoggaanka wanaalef waajibaadkiisa faran ha ogaado maanta waa lagu kacsanaya ha ajiibo baaqi odayaasha dhaqanka beelweynta jid waa qabsanaya curadkii afsamaan intaas aanu u sheegaynaa annagu jid waa qabsamaan nahay haddaan ogaadeenahay jid waa qabsamaan nahay annagu hadda ogaadeenahay ciise weyn aanu nahay hadda qodobka waa la isla fahmi Soomaan siyaasadu a ma tiraada hadalna a ma yiraahdo kol kasta waxa annaga na garab taagan oo ogaadeenaya garab taagan oo shacabigeeda u heelanaya oo garab taagan oonu u sheegayna madaxda oo wana laf inay qaataan sida kaneenkana inay u laqaan loo baahan yahay ilaahayo may saala doofaar haday tiraa waan halgameyna saala doofaar waanu qeejinaynaa waanu ku halgameynaa cidii bilowda halgankaas aanu majraa haynaysa waxaan ugu baaqaynaa marka wax garadka aqoonyahanka iyo kaadirka oo wana laf inay ka digtoonaadaan wax kasto hagardaamin haya halgankan gobanima doonka ee ka curtay geeyigii isbeddel doonka anagu sifo ku bilowdo waxa nagama gelin sifo ku socdo iyo waxa weeyaan Mustafa Xayle Salaaso meesha la dhaafiyaan nahuran ninka curiyaamiyay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi maaday ee cunaha qabtay ee gurigii waxa weeyaan dulqabo waxa ka soo bixin yiri waa Mustafa Xayle Salaaso annagu gudoomiyaha waana la waxaan gudoomiye uga dhiganay awaamirta shacabiga ogaadeenayo inuu fuliyo jidwaaq isaga gudoomiye u ah sida kaneenka ha u liqo odayaasha jidwaaq maanta waxba uma diidana Cabdiraxmaan Sheekh waxba uma diidana laakiin Mustafa Cabdir bay ku kacsan yihiin oo shacabiga deegaan ku kacsan yahay oo absama oo dhan ku kacsan yahay oo kabla lax uu ku kacsan yahay oo ciise uu ku kacsan yahay oo dadkii dalka iska laha ay ku kacsan yihiin qodobkaana inay fahmaan baa loo baahan siyaasadda ka jirta ogaadeenay inay Mandelays noqoto ma doonayno horey buu madmadow u jiray horey baa waana loo xareeyay horey baa xuquuqdii loogu tuntay kolkalaan kugu celinaya warniyow horta waana lifinaan ku camirta anigu online u soo galo oo aan wax ka sheegan ma jecel Ilaahay markii laakiin Ilaahay amarkii ta jecelsan iyo nacas ayaa loo adeegsanaya kol kasta halka waxaan ku qasbanaa anagu masiirkayaga inaan ilaashano ila Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi maaday ma ahan sanab aanu caabudayna anagu aan la fannay sanab isaga aanu caabudayna ma ahan hadii awaamirta in Xayle Salaasi qaadanayo tan iyo heelanow kamili anaga ogaadeenayaan la yiraahdo jid waaqeynayaan la yiraahdo ciise weynaana la dhaha gobonimo doon baanu barbaarti dalka aanu nahay geeyiga anaga iska leh waxaan leenahay marka adigu kaliye tahay hadana matalaysoo siyaasad nagu matalaysid rabitaanka iyagaad fulinaysaa ay fuli inta adiga ku dhaafimaayo marka baaqa ha haysato oo waana leef ana ka digtoonaato waxaa loo adeegsanayaa Cumar Faaruq iyo cayayaankii buurta saarna oo la leeyahay waxay isku tihiin Maxamed Suweer bayna isku nahay Xeer Cabdiley inuu isku nahay adeero maanta i badbaadi bulay adeero ma oo adiga ayaa ku yiri Maxamed Suweer baa tahay oo iyaga ku yiri ogaadeen baa tahay Mustafa Xayle Salaasa wa tahay annaga ku diidanaabo waxba hays waalin mo meel anagu ma hayno meel aad Mustafa Xayle Salaasa ogaadeen ka soo gali kar shalay hore aan kuula hadlay waxaan ku yiri haradigeed
haradigeed bay degtaa beesha jiciirada ay aad ka dhalatay saad sheegto ee la yiraahdo reejiisow ama reer dalal guuleed dig koronto kama jirto barkad biyo maadan ka qodin waxa maanso iska daar heer saqal waxa uu qabatay kolba dhinac inaad annaga noogu af dhuublaysid oo talka iyo ogaada inaad u waashid oo reer cabdille iyo reer saq ugu dhex waalatid mustafa xeele salaasow aleelaha waa raganimo xumadeen weeye iyo waxaad ogaadeen ka aragtay waa waxaad he waxaad naga aragtay wey maanta se ma joogto xilligii la dhahayey ogaadeen oo jidwaaq waa nagu kacsana naga qabta ma taagna jidwaaq qabsana waa curadkii absame weeyaan waana curadkaygii anagu hoggaankaan u dhiibanaynaa ushaan u dhiibanaynaa dalkay leeyihiin madaxtinimada ay u socdaan wayna qabsanayaan annagoo ah ogaadeen ayaana siinhayna xukunka annagoo ah ogaadeen ayaa waxaan leenahay qabsada annagaa leh hore u socda cab tekola tabar kola taagta mustafa xeele salaasow taageerayaasha waan ilfaxan u baaqaynaa in qorshaha noocaasa horta inkastoo aan ku kalsoonayay jabhadu ayna qaadayna qorshayn noocaasa laakiin waxaan ka cabsi qabaa waxaan he aan ka cabsi qabaa inuu fuliyo cabdiraxmaan sheekh mahdi maadi marka hadduu fuliyo iyo hadduusan fulininba jigjiga ma sii ahaan doonto goob axmaaro looga taliyo ma sii ahaan doonto mustafa xeele salaase goob daraad cabdiraxmaan sheekh mahdi maadi gudoomiye intuu warkiisii qaaday ayuu axmaarada u geeyey saay warsi xaafadeed ahaan bay usoo daayeen indeminajow waxbay saa u akhriyeen hadda maanta maxaa dhacay xogtii intuu gudbiyey baa warbaahintii dowladda etoobiya oo dhan baa soo qaadatay isagu wuxuu islahaa laakiin axmaaroon u sheeg si ma garanaysaa lagu istaago lagu garab istaago si lagu weeliyo marka waxaan leeyahay owan laf meeshaas boos ugama bannaana axmaaraa ninka u gurmanaysa hadday u gurman karta axmaar ha u gurmatee ha gelina waxa weeyaan dhiiqaa lugaha laydin gelin hayaa waxa weeyaan meel aydaan ka baxaynin iyo mawjado aydaan mukhuurteeda af garanaynin iyo badweyn war hooy waa idinka digaynaa war waan idinka digaynaa dalkana waynu wada leenahay shacbigaana iska leh rabitaankana shacbigaa leh shacbiga qoraxay baa isbedel raba anaa idin sheegaya waxba cumar faaruuq ha soo dirina shacbiga jaraar baa raba isbedel waxba ha soo dirina jigjigaa rabta isbedel waxba ha soo dirina waxaa weeye waa la wada kacsanyahay nagab iyo erar baa wada dadka iyagu qalbiyadoodu waa saaf weyn iswada ogyihiin dad isu gurmanaya oo isu heelinaya oo aanan cagajuglayn iyo dhul la bixiya aanan tabar u haynin weeye kolka aad iyo aad baad u maasantihiin war videoga kolkala ha loo geeyo owana lef kolkalana ha loo geeyo mustafa xeele salaase cagtii joogsan weydaa kolbay ceeb la kulantaa walaalayaal bartaasi joogaysaa toobinkiinna iyo indhaheennuba way taagan yihiin masiirka geyigeennu ma ahan mid sida kubadda lagu ciyaaro sheekadanu eega wado ee cumar faaruuq uu u soo dhiibaya malaayiinta lacagta horta lacagtan waxba ka karaan lacagtan uu waxaa weeyaan uun jawaanada ku soo guro waree jigjiga iyo dadka deegaankeena ku dhaqan may lacagta aboobaan meeshay ku aasata miyayna aqoon baashan waxaa weeyaan inta lasoo buuxiyo jawaanada kolba uun oday iyo ugaas iyo xisbi iyo wuxuu lagula ordayo shacbiga isbedeldoonka waxaan ugu waxyoonaynaa inay aadaan oo ay lacagtaha waxaa weye meeshaas nasrugama sokeeyo baasha inay boobaan baan ugu baaqaynaa haba la waayo shilin dambe oo la diraba ha la waayo haddawaad fahanteen soo ma jigjiga ma taqaano axmaaro ma taqaan laakiin jigjiga waxay taqaanaa soomaalinimay taqaanaa odayaasha dhaqanka beelaha jidwaaq iyo soomaali galbeed iyo ogaadeen iyo oo dhan waa isku duuban yihiin oo wastana waa ka wada xidhayihin soomaali galbeed oo dhan ogaadeen iyo oo dhan way isku duuban yihiin hal wada a iyo hal dhaba iyo hal jutuba iyo hal jiira ayay ka wada baxya qofkii ka leexda wadiiqadaas goobanimada leh jidkaa la doonayo in xeele salaase iyo in axmaaro lagaga takhalluso qofkii ka leexda isagay keligii ku tahay ogaadeen ma matalo ogaadeen iyo ma matalo shacbiga deegaanka ma matalo annagu intaas aanu sheegin waana warku sida uu yahay weeyaan marka owanaelaf waxaan leenahay shaatigu uusan kaa ciyaboobin horey baad waxaa weeyaan u tiinbatay
horeba xaqaagii loo dhacay, horeba xaqi shacabiga loo dhacay oo u hadli weeydi, horey baad u dulmiday dadkan dulmaray Ahmaar iyo Itoobiya isugu tagtay, aad waxba ugu soo dhicin. Hamo khuran in baan kuleenahay kaliya taa waxaa la dugsanayaa ayay waa shaatiga gobonimada iyo dhiigga shahiidka. Qof kasta oo deegaankeena maanta madaxba waa la fuuqaa ogyahay. La xajeelada haysa shacabigu waa kaliya taa astaanta gobonimada la lumin. War hadda la ka baxdo oo maanta Mustafa Cadir garab la siiyo oo la iska laqaad qaado oo la yiraahdo jidwaaq waa saasa jidwaaq ana waa ka soo horjeednaa oo sheekada noocaas ah ee Umar Faaruq loo soo dhiibayo umaaday fidiyo ogolaado waxa ogaataan wadadii gobanimada iyo haliyeynimada iyo awalnimada iyo ehelnimada iyo waxa weyn absamanimada xataa in laga leexdo inaad ogaataan weeyaan inaan ka dhawaajinayna inaad ogaataani waa shay muqaddas weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadi dalkan jidwaaq kama xigo waanin ogaadeena jidwaaq absama weeye kana ogaadeen absama weeye waa u simayeen xaq bay u leeyihiin jidwaaq inay kacaan rumbe ma wax lagaga hor yimaada jirta ma wax loogu adeegsado Mustafa Cabdir ba maanta meesha ay ka dhahnaa ugaas odayaasha dhaqanki waxay dhahaan Soomaaliya ay 4 sanaan aamusnayn waxaan la aamusnayn anagu gobaanayba dhahaan gobaanay waxaan diidanayn in la yiraahdo jidwaaq baa dawladdii ka hor yimid oo ku kacay oo reeram arbushaad iyo reera kharibaad war cad ba sheegay ragu sameeyda fahmay laakiin 4 sano waxaan idin sheegaynaa in dulmiga idinka idinku socdino anagana nagu socdi maanta aan diyaar u nahay maadaama aan caasimadii deganaa anagoo jidwaaq ay dhahayn saasay hal ku dhiga gogol baan idin fidinaynaa muxaafid iyo mucaarad soo dhawaada walaalayaal arrimaha deegaanka aan ka tashano aan ka shawrno ayay idin dhahay hadalkaas marka meel lagaga daba tago iyo meel lagu ridiyo iyo meel waxa weeyaan muska loogu daba wareego ama ila meereysa ay uga dhacdo anigu garan maayo taahdi la gees maro waxay iman doontaa fiishtan in la idin kala baxo qof kasta oo siyaasi sheegta xubka gobanimada laga siibaya gobanimaduna ma taqaan kana adeerkaya kana ogaadeena kana jidwaaq kana ciisa ma taqaan gobanimadu gobanimo Soomaaliyeed wey marka waxaan u baaqaynaa kolka loo leef kol kale waxaan ugu baaqaynaa anaga oo iyaga u nasteexaynayna shacabiga deegaankaanahay anagu Soomaali baanahay siiba absabaanahay waxna kala gurguro uma baahnin samayna faamin kol kale waxaan idinku baaqaynaa afaaraha inaad faraha kala baxdaan inaydaan aqbalin inaydaan yeelin haddaan raacsado marka kacdoonka iyo guuxa ka socda qorxay anuu waa ogahay guuxa shabeel ka socda anu waa ogahay guuxa jigjiga ka socda anu waa ogahay guuxa wardheer ka socda anu waa ogahay guuxa jarar ka socda anu waa ogahay ninkan tolki oo dad ugu xigo oo reer isaaq u kala qabyaaladay anu waa ogahay sameeyda fahmin hal meela oo ninkan uu wax u qabtay lama hayo kaliyeeta waxa weeyaan wuxuu umada ku laaya oo ku baabiyo wax ila qayb iyo xukun iyo inaga oo reer wala xukun ka haysana innagoo kana haysana alla ina aabo jidwaaq ma yaqaan abaabaaba wax noocaas aweeye ninku waada qoraleysa wadarteen dhaqankiisa wadarteen marka haddee anagu waa soo jeednaa waan leenahay waahe soo jeednaa waanu daawanaynaa bal shirka jaraa'id ee aad qabataan oo waana la fay waxaad kaga hadashaan hadduu noqon waayo shir gobolnimo doon oo masiirkii halganka ogaadeenaya ah oo badbaadadii ogaadeenaya ah oo geeska Mustafa Xayle Salaasin lagu gelin waayo shirkii ugu dambeeyay ee qabsataan boo noqonayaa horta ku bishaareysta taa ogaada wadaneedu qalbiga weeye shacabigu qalbiga ka nool yihiin halkaasay wax ka rabaan rabitaanka iyo go'itaanku ayuu ka yimaadaa taa ogaada shacabigu raali kama ahan ciise weyne dhulkiisa in la bixiyo raali kama ahan ogaadeen raali kama ahan ogaadeen raali ka noqon maayo kama ahan jidwaaq absame inta lagu xadgudbo oo dhulkiisa iyo khayraadkiisa la qaato in la aamuso waliba la cambaareeyo raali ka noqon maayo oo raali kama nin marka anagu shantii dibi ma nihin kolki ciise lagu yaacay in la yiraahdo jidwaaqna iyagana hadda shaambad kale hal la saaro hal la isugu tago yeeli mayno yeeli he mayno
marka walaalayaal laga fiirsadaan leenahay arimaha noocaas ah arimaha xasaasi ah weeye waana waana tani ma hanto digasha ma hanto dhagahadala waa waana dhab waana waalid weyn anagu waa ilaashanaa masiirka geeyigan waana weey waxayna wada faranayna wada horan waa la garanaya wadadeeda ha lagu dhaqaaqo wariya halka ay noo joogto waa salaamantihiin muqaalka ha loo geeyo Mustafa Xayla Salaase iyo xanta fresh-ka ee naga soo gaaraysa magaalada Digtiga iyo Royal Hotel oo la leeyahay oo aan la faashir ku qabanaysa oo leeyahay Cumar Faaruq waa loo soo dirayaa oo leeyahay waxa weeyaan Cumar Faaruq waa inta loo soo diro waliba malaayiin lacag loo soo dhiibayaa oo Mustafa Xajarba la doonayaa in la amaano Mustafa Xayla Salaase xanta ha loo geeyo anagu raali kama nahay jigjigana shirka hadduu in Xayla Salaase oday uu doonayo inuu ninkii shirkaaba shacabiga aanu ugu baaqaynaa inaysan tagin hal qof ima tagay halka ay noo joogto walaalayaal waa ay noo hee xogageena dambe iyo wararkeena dambe iyo isheenu ishu inay mad muwaadin kasta oo dhashay deegaankeena waa in indhihiisu ay taagnaadaan weeyaan tosh tosh in lagu hayo weeyo tosh aad iyo aad waan in salaamayna inta halka wax ku soo qortay caytantay waa u jeedaa waa in bilow karaa sababta aniga iska la meeshan laakiin idinma bilowayo muwaadiniin baatiin waa kala arti duwanahay axmaara garabsiinaysaan oo u heelinaysaan ana goobnimo doonka ayaan u heelinayaa marka waxaan idin la sugayaa waqtigeeda kumantigiina waan kaydsanayaa waqtigeedan idin la sugayaa idinkana nixin maayo waan in soo badhigi doonaa insha Allah ta'ala waa salaamantiin kuwa waxaa jira muuqaaladeeda goosgoosta intay googoostaan muuqaalada waxaa weeyaan dameeray ugu soo qabta oo saa ay warfiya kolkan aan life ka soo gali doonaaye horta kuwa wasiirro igu helay baa jira walaalayaal wallahi hadda wallahi rag wasiirro igu helay aniga caydeeda iyo nin leeyahay ayaan la dhuux caydiisa iyo aflagaadadiisa waxaan haynaa rag wasiirro ku helay oo wasiirro lagu sii hadda meesha waxaa kaa muuqda oy moodayaan jifooyinka ay ka dhasheen iyo reeraha ay ka dhasheen in Mustafa Xayla Salaase wasiirnimada uu reer ahaan uu siiyay uma seenin halgamaa saxan uu ninkaasi wax ka sheegay life-kii uu soo galay uu googooyay ayaan la dhuuxi wax ka sheegay ayaa loo siiyay oo ninka darajada wasiirnimada loo siiyay wax ma qoro wax ma akhriyo far lama gelinin alhiika Allah soo garmaysan waan soo wadnaa beeshu ka soo jeedo ee soo dhaweysay waan sheegi doonaa isaga historigiisa iyo historiga ragga aan ka dhawaajin doonaa wasiirada la siiyay iyo waliba xogihiina dhaxmara iyagoo maqal iyo muuqaal ah itus oo itaabsiyado ah baan soo wadnaa haddii ay beemaan marka walaalayaal waxba yaan la isku fogaanin aniga cid igu aflagaa doonaysa wasiirnimo igu heleysa dhandhanaan igu heleysa hore waan ugu fadwooday hay waxa waan fasaxay ha gurteen alaasi la tagayaan oo dhowr ruuxana oo waxa weeyaan iimaalaba u qosqosli aniguna kii aad tiqiinan baan ahanaya marka waan idin salaamayaa dhammaantiin barnaamijyadeedu sanka iyo toddobaadyadan isku wada hayn doonaan xagga ruuxaantan way ka soconayaan dee ruuxaantii way wadataa oo waa la socotaan qoraalada iyo muuqaaladan u wadeen xaggeeda waxba layfka gelimayno xaggan iyo deegaankeennana layfafka ayaynu u soo jeedinaynaa way xogihii u dambeeyay baynu ka taataabanaynaa waynu casha cashaynaynaa soo garan maysid way farahaynu kolba meel ka gelinaynaa ha marka walaalayaal ma doonayaan in qofna aan ku xadgudbo laakiin beesha maanta wasiirka anigu aan u doortay moodaysa in Mustafa Xayla Salaase uu doortay waan ka dhawaajin doonaa hadda ka dhawaajin maayo laakiin kol kale aan ka dhawaajin doonaa waa beel edel oo u dhalatay dalkeena weeyaan oo reer macalin cabd ilmo macalin cabdullaahi ka tirsan oo ogaadeena weey ninka ay moodayeen inuu wasiir yahay anaga aflagaadadayada ayuu ku soo caanbaxay aflagaadadayada iyo inuu tiftifo qofkii Soomaaliye hadlayaba muuqaalkiisa soo googooyo ayaa wasiir ahaan looga dhigay kaana waan soo wadanaa insha Allah ta'ala waxba ka sii hordhici maayo halkaaba ino joogaysa waxna idinma sheegin waxna idinkama qareynin balanteena waxa weeyaan shirka jigjiga laga iclaaminayo oo aan la ficilaamsanayn isha lagu hayo madaxda oo waan ifin loo caqli celiyo madaxdeeni weeyi kolkay toosan yihiin ilaa iyo eeg madaxdeeni weeyi inaan toosino oo inu ku eedaano ushuun loo qaato weeyi haddaba idin fahanteen soo maan
haddaa toosin weydaan oo la hadli weydaan saasaa lagu soo dhumanaya waa lagu soo afdhubleenaya ma dhaqaal u baahan yiin waa maxay faaruuqan iyo dadkan uray ee loo soo dirayo waa maxay dadkan dhintay ee nolosha ka dhacay ee ilmo xayla salaasa ee loo soo adeegsanaya kaadirkii iyo madaxdii oo waa nalef maxay yihiin waa naqaash u baahan bulshada xaqli inay ka naqaashto وهذا وكفى والسلام عليكم ورحمة الله مقالك هلا وذا قارسي يبلش هذا الله فرديو ويكعيسا تنا أبو حرية دين وهليسا بريانا ما إيه ذا إسكال الدلك أما عيسى ده أما جد واقد أما أبسمد أما أقادين دي شن تحسني من كاريم شن تحس شرعنا كامر ريبيو ويستقانا ما ينها قاسين قبل ما دي ويدالان دونتا قرادة دي با كسو كعية فردقة قبرية دي كسو توسيان علماء الدين كي با كعية إيمان عويد با سو توسيا ويسلا كعية